iyadoo wali hakad ay ku jiraan diblomaatada tooska ee diyaaradaha qaadka ee ka iman jiray waddanka Kenya ay shuruudada ku xirtay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa wali jiro qeyladhaan ka soo yeeray soo ganacsatada qaadka ku iibisa guud ahaan gobolada dalka iyo bartamaha Soomaaliya in dib loogu qaado xayiraadda dhanka hawada ee saaran qaadkii Soomaaliya soo gali jiray qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ku iibisa suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen sidii ay u arkaan shuruudaha adag ee lagu diplomaatada diyaaradaha qaadka ee ka iman jiray waddanka Kenya taasoo si toos ah u keenay jirtay gudaha dalka Soomaaliya waxaana dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Shabeelle ay ugu baaqeen in ay dib u furaan xayiraadda qaadka ee saaran ganacsada waddanka Kenya iyo kuwa dalka Soomaaliya ka dhaxeen jiray shuruudaha maadaama oo keen anaga shuruud oo Soomaali ku xiran macnaha oo dib Soomaali Kenya oo ka yaalo haday jirto waa loo celi kara laakiin anaga haday gumeysiga naga daayaan qaadka waa loo fasaxaa haddii gumeysi ka dhaafay waa Soomaaliyo waa wada mid anaga inaan la shaqeysan oo la ganacsana diyaar u nahay laakiin maadaama Soomaali la gumeysanayo ana qaad la soo deel dhihi ma wax dhibaato oo baa jirta ma jirto haddii shuruudaha oo asiga la galay ay Kenya ay fuliso ganacsiga qaadka noo siidaayo haddii ay diidane xataa kuwa lagu keenay badda waa inuu beegsadaa ciidamada qalabka sida waa inuu sida ugu dhaqsiya badan oo u diraa oo u yiraahdo Georgia sawto madaxweyneena waa taageersanahay shakhsi ahaanteyda markaan ka hadlo fikradda xagga qaadka aniga waa taageersanahay inuu ku adkeeyo Kenya si kastaba ha noqotee maadaama qaadkii iman jiray gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu waddanka ka maqan yahay in ka badan lix bilood iyadoo ganacsatada qaadka iibisa ay aad ugu adag tahay ka maqnaanshaha dalka maadaama ka ganacsiga qaadka ay ku maareen jireen nolol maalmeedka ah nolosha qoyskooda cabdiraxmaan aadan shamcuun star tv magaalada Jowhar